وفتي وهجاميني اللي عنا كتيرسن دولة الصومالية ويقول الريح اللي عن عبد الرشيد داهر قبوبي وفتي أن ياكوها ولنا سيدي لو حسنين لها حبتوشن لو سمين لها ديغان كتير رقي إمامي هو قدن بيسي وكسوحي تغان لو دحي اللي بيلود أولا لا إيادو وفتي أي وهلينيين وديال رقميتك لبدا بيلود اللينتا لبدا بيلود أتندا كسوبحي shirkaasi ayaa waxa inoo warbixiyay qaar kamida odayaal dhaqameedka labada dhinac ee waxaan halkaan rabaa inaan aniga oo ah Maxamed Yuusuf Muuse waxaan rabaa inaan ka warramo shirka maanta ka dhacay teerage baldiisa oo ku dhacay jawi aad u wanaagsan shirkaas waxa ka qayb galay odayaasha iyo maamulada iyo saatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka iyo xildhibaanada gudaha xildhibaanada galmudug odayaasha dhammaantood waxaa lagaga hadlayay nabad baa lagaga hadlayay shir nabadeed buu ahaa waxaa lagaga hadlayay culadaha ayaantan ka socday meelaha kan teerage ama saagiisa ama mudugba dhammaantood waxaa lagaga heshiiyey walaalada mudug in nabad lagu soo dabaalo baa lagaga heshiiyey beelihii isu yimid baa lagaga heshiiyey waxaa la isla gartay in xolaadii nabad lagu bedelo waxaa lagu heshiiyey in gobol nabadeed lagu wada fariisto waxaa lagu heshiiyey xaabad joojin waarta oo dhaqan gasha oo maanta ka bilaabata marka waxaan ogeysiinaynaa ummadda intana maqlaysa anigoo salaam haya salaatu wasalaam ku salaam haya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaantu ku laami ku salaam haya intii maqlaysa intii xayla joogtaba waxaa la isla garanay arrinta colaada arrin nabadeed in lagu bedelo waxaanu isla garanay inaanu nabadda ka shaqayno maamulada iyo dowladda federaalka rer ka jooga iyo maamulada galmudug iyo budlaan iyo annaga dhammaantii odayaasheeda si khaas ah beesha sacada beesha halkase inay xisaabtamaan wixii ka dhexeeyey oo dhexdooda ayaa waayata daba dhacayay inay ka xisaabtamaan sidii ay u xisaabtamiseen nabadda ka xisaabtamaaniin fadhina degdegana ay ugu fadhiistaaniin waa lagu ballamay waxaan rajaynayaa insha allahu in la soo sheegi doono waqtiga iyo meesha waxaa halkan ka dhacay maantay isafgarad beelaha walaalaha oo isugu yimid taaruge oo xogaa shaqaaqaa u dhex gashay ayaanta maalintii soo dhaafay waxaa lagu heshiiyey xabad joojin waxaa lagu heshiiyey kale waxaa la qabtay guddi annaguna waan aqbalay haddaan nahay reer galmudug sacad walaalaha iyaga kalena way aqbaleen guddi baan qabannay soo sheegi doona meesha gogashu ka dhacayso weliba waxaan jeclahay dhinaca galmudug inay ka dhacayso aad iyo aad iyo aad baan nabaddaas waxaan ugu baaqaynaa walaalaha labada dhinacba inay nabadaas aqbalaan nala qaataan nabad baa naas la nuuga leh haddaan nahay beesha sacad anigoo suldaankoodii ah suldaan cabdikariim suldaan maxamed maxamuud degal waxaan aqbalnay nabadaas inaan qaadan shuruud la-aan aad iyo aad baan ugu aqbalnay ilaahay waxaan ka baryaynaana inuu noo aqbalo noo raajiyo dhanka kale dhalinta labada beelood ayaa ugu baaqay dhallinyarada labada beelood ee ku dagaalaya deegaankaasi in ay sameeyaan xabad joojin magacaygu waa daa-uud sheekh ibraahim waxaan ka socdaa dhallinyarada degmada galdogob anagoo ah dhallinyarada isdhexgalka nabadda iyo bulshada labada deegaan galmudug iyo puntland oo gobolka mudug ah waxaan baaq ka soo jeedinaynaa halkan annagoo u jeedinaynaa dadkeenna walaalaha ah ee colaadda halkan ku dhex madhay waxaan u soo jeedinaynaa xabad joojin rasmi ah waxaan kaloo u soo jeedinaynaa nabad inaan ka wada shaqayno waxaan halkan ku ballan qaadaynaa inaan la imaano nabadgelyo isdhexgal iyo wada shaqayn walaaltinimo ilaahay subxaana watacala waga mahadcelinaynaa maanta kulankan isugu keenna keenay annagoo kala soconna magaalada gaalkacyo iyo galdogob dhallinyarada madasha nabadda isdhexgalka dhallinyarada gobolka mudug oo gaalkacyo ka yimaadeen iyo dhallinyarada dallada daryeelka bulshada oo galdogob ka yimaadeen waxaana joognaa deegaanka taarage waxaana iskugu nimid inaan qayb ka noqonno nabadda iyo xabad joojinta iyo walaaltinimada insha allahu tacala aan rabnaa inay halkan maalmaha iyo beryaha soo socda ay ka bilaabanto sida walaalkay ugu baaqay waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka soomaaliyeed inay nabaddaas nagala qayb qaataan si gaara dhallinyarada deegaankan ku nool oo annagu aan ka soo jeedno walaalaheena inaan ugu baaqno dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho cabdiqani fuaad fiqi cabdiqani xalliye warbaahinta s b c teerage